صدح سنوات كمو بتن مشروع هرقيسي مش هرقيسان وش هي وارد أبوي صدح سنوات بمشروع عالو لما يستري لا قف ولا من هالكيسة بيقى صمت خصوبة حي وكهر لا هدين تانو سمين كراهن ما رأيه أنا قعدت خو سمين نو بلان قاعدين لا ماشي كرسي كهابنة يحل كهابنة وحندون يا مانتها إن أي نكهة ظلنا أو أي نودت خو بيا من الرهير سومال لان كارهانا بلشدة هير هرقيسة aan mashruuca biyo balaarinta magaalada Hargeysa oo runtii maalmahan u dambeeyay ba admoodaysay dadku inay siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen una muuqata bulshadu in ay baraarug badan iyo muxuu hayay dareen ay qaateen in mashruuca biyo balaarintu aanu siduu socdo inay runtii ka deerinayeen u jiro mashruuca san doona maanta in aynu ka hadalno aan saddex qodob un baanu shirkeygan idaarin yahay oo doonaya inaan ku soo ururiyo shirkeygan jaraayid horta waa marka ugu horeysa waxaan ogsoonahay oo ilaahayna subhanahu wa ta'ala inoo sheegay in ay biyuhu yihiin nolosha ibn aadamka wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy macnaheedu waxa weeyaan biyuhu waa nolol weeyii waynu garanayna biyo la'aan ابن آدم حيوانات يكا إناد كالأو أدون كونولي بيلا آن من نولان كريان قفك ابن آدم كاهينا هدي آنو بيكو فلان أو كلين آنو هاي سنين رنتي ويات كانيسا إن او نولادو حد دوامر كي سيدات هاي ومدها أدون كونول يدولدها أدون كونول يدولد نمدا عصري غاهبا waxay xoog saareen sidii bulshooyinkoodu ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan ayada oo markasta laga taxadirayo amba lagu jaangoynayo horumarada kale hadii ay tahay fiditaanka magaalooyinka iyo muxuu ahaayay population growth-ka amba bulshooyinku sida ay u korayaan dawlad kasta biyaha hadii aad akhrido استراتيجية دايكا قادة تاي وا حو هاي بريورتيغا وغو هريوي وا يو بيلا آني وا نولا آن تاميد كدوان هادي اينا هير هير سومال لان غارهان هرگيسا وحاينو عركا اينا عرنك بيوهو ان آنو رنتي قيمة بدان دولد نمي دينا ايو مامل لدينا با آني رنتي وغو فردين سبب تو حويان هرگيسا سطن سرندود may biyo la'aateen Hargeysa iyo population-ka Hargeysa oo ognahay maalinba maalinta ka dambeysa inuu korayo biyihii iyo kaydadkii Chinese-ku intaas oo sanadood ka hor u dhisay ee 200 wuxuu ahaayay qof ugu tala galay runtii halkii may taagnaadeen ahmiyad weyn la iskama saarin arrinka biyaha haddaba waxaan doonayaa bulshada reer Soomaaliland iyo bulshada Hargeysa gaar ahaan oo ah caasimadii runtii ay tahay halka dhibaatada ugu weyn ee biyo-laantu ay ka jirto inaan fahamsiiyo bal horta biyo-gelin qorsheheeda iyo nidaamkeeda technically iyo system-ka loo maro haddii aad maqashid mashruuc biyo-gelineed haddii aad maqashid waxa weeyaan wuxuu ka koobnaanayaa uu ka kooban yahay saddex qodob saddex arrimood ayuunba laga qabanayaa mashruuc biyood waa marka la doonayo in water supply community la siiyo weey saddex arrimood baa ugu muhiimsan uu ka koobnaanayaa mashruucaas marka laga imaado muxuu hayay waxyaabaha kale dheeraadka ah saddex arrin baa base u ah koow mashruuc biyood marka laga hadlayo wuxuu ka kooban yahay shaqo la yiraahdo civil work oo ah runtii shaqooyinka hoos imaada biyo-gelinta dhismaha civil work maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah reservoirada waxaa ka mid ah jambarada la dhiso ee fittingka iyo muxuu ahaayay beebabka halka laga maamulo la isugu keeno waxaa ka mid ah reservoirada waxaa ka mid ah housiska lagu talagalay amba generatorada amba waxyaabahaas oo dhan wixii dhismaha oo dhan waa qayb ka mid ah marka laga hadlayo water supply project waa number one waa muhiim waa qayb muhiima number two
waxa kale oo muhiim ah marka water supply project laga hadlayo arinka pipeline-ska pipeline-ku waa dhuumaha biyaha soo qaadaya dhuumaha biyaha soo qaadaya technically laba qaybood baan loo qaybiyaa waa qayb la yiraahdo transmission oo ah halka ay biyuhu ka soo qaadayaan kaydadka amba waxa weeyaan boorholada dabeytana ay keenayaan taangiyada qaybta waxa la yiraahdo transmission pipeline-is baa la yiraahdaa waxa ku shaqeeyaan electromechanical iyo waxyaabaha dabka ay ku shaqeeyaan booster-ro ayaa biyaha soo kaxeeya qaybta labaad ee pipeline-isku waxa weeyaan waa distribution baa la yiraahdaa distribution-ku waa marka magaalo la keeno inta laga soo qaado ceelashii magaalo la keeno dabeytana biyihii taangiga la geynayo community-gi dabeytana loo qaybinayo ee biyihii la siinayo pipe-ku labada qaybood uu ka kooban yahay waana shaqo muhiim ah marka water supply-ga laga hadlayo qaybta saddexaadna waxa weeyaan electromechanical baa la yiraahdaa waa qaybaha dabka hadday noqoto generator-adii haddii ay noqoto dhammaan qalabkii dabka ku shaqeynayay ee ceelka ka soo saarayay ee booster-ada halka keenayay ee mashiinada lahaa waxyaabahaas oo dhan electromechanical baa la yiraahdaa waa saddexda qaybood uu Hargeysa mashruuceeduna saddexda qaybood uu runtii uu ka kooban yahay intaas waxaan doonayaa bulshadu horta inay u fahanto oo concept-kaas at least ugu yaraan horta ay ka fahmaan mashruuca biyo ballaaninta waana very simple muxuu ahaayo mashruuca Hargeysa ka socda haddaba mashruucan biyo ballaaninta ee Hargeysa runtii markii aynu inagu dowladnimadeennu ay damaanad qaadi kari weyday inay bulshadeeda iyo community-geeda ay biyo siiso ku filan ayaa si Hargeysa oo dadkeedu xawli u korayaan biyo ku filan loogu helo waxaa damaanad qaaday oo muxuu ahaayey inaga taageeray qarashka ku bixilaa mashruucaas bar bilow ilaa bar dhammaad dowlado badan iyo dadyow badan oo runtii donoris ah oo ah dad yoogan ma garanaysaayey ka caawiya xagga horumarka waxaa ka mid a kharashaadka cidda inaga caawisay EU-da oo runtii door weyn ku lahayd lacag fara badanna ku bixisay sidii mashruucani uu hirgeli lahaa waxaa kaloo ka mid a KfW bankigan la yidhaahdo waa banki jarmala oo lacag ilaa muxuu ahaayey 23.5 million ah runtii ka taageeray mashruucani sidii uu hirgeli lahaa waxaa kaloo ka mid a SDF sanduuqa la yidhaahdo sanduuqa horumarinta Somaliland waa SDF 1 iyo SDF 2 labaduba oo runtii Denmark iyo Norway iyo ay ku muxuu ahaayey qaadhaanka ay ku soo bixiyaan ayaguna lacag badan ayay runtii ku bixiyeen martay dhiin baa la bixiyey marna 3 million waa la bixiyey waxaa kaloo ka mid a dadyooga mashruucan wax ka geystay lacagta badan runtii ku bixiyey Coca-Cola oo isaguna lacag ilaa 5 million ah mashruucan sidii uu hirgeli lahaa ka qayb qaatay oo ku bixiyey waa mashruuca 70 million lacagta ka badan runtii ay muxuu ahaayeen lagaga qayb qaatay ee lagu bixiyey kharashaadka mashruucan Hargeysa muxuu ahaayey water biyogelinta biyo ballaaninta lagu bixiyey runtii waa waxa weeyaan lacagta faraha badan waa mashruuca lagu bixiyey sababtii ujeeddaduna wax kale maaha waa sidii dadka Hargeysa ee ku soo qulqulaya caasimadii degan iyo population ka faraha badan ee haraadanay sidii biyo ku filan oo nadiif ah ay u heli lahaayeen bay dadyogaasi inaga taageerayeen intaasi waa kharashaadkii mashruucan runtii ku baxay iyo kharashaad kale oo dowladda Soomaaliland runtii ay ku bixisay nasiib darro iyada oo 23 kilomitir haddii laga soo bilaabo Geedeeble ilaa Hargeysa halka taangigu yaallo reservoir-ku ayadoo 23 kilomitir tahay magaalada gudaheeduna 162 kilomitir aanu ka badnayn nasiib darro Soomaaliland wakaaladda biyaha arrinkan uga mas-uula may suurtagelin in ayadoo qarashaadka intaa leeg la bixiyey oo laynaga taageeray in hawshu amba hawsha shaqada biyuhu ay dadkii si fiican muxuu ahaayey loogu soo saaro amba looga kafeeyo waxay u eegtay mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa mashruuc aan daacadnimo dhab ahi aanay ku jirin taa waxaa tusaale u ah horta mashruuca marka mashruuc laga hadlayo waa inuu mashruucu timeline uu lahaado wey adduunka ma dhacdo shaqo la bilaabay oo iska soconaysa oo iska furan oon isla xisaabtan lahayn oo meel ay ku dhammaanaysa aan lahayn
بل وقت هذا المشروع عاس نحن لاتن كيلومتر هو هاي يبغلي لبي لحنا كيلومتر هرجيسة جوده هذا أنت سنة وصعدة هتي حتى الله قيميو الله قيبيو وحويان وذاك يسا وقت كبدن أرنتي كل ماي تاس واحد عدين يسا حديد على جي هاي تايم لين يا تايم فريم بالله سمين لها مشروع عن ودي كنا وحياه اسبدلا لكن مرنبا ما رأيها كيهرة يكند بتانا مال تايم لين مشروع عسو كله يهي لينو مش هين تاس واحد عدينو تاي إن آن تا عندي ما فرق بدن يعني كده عشرين واحد خلاص سالا هو هرجيسة جوده هذا بايب لين خلا دقي أما قاله ده جوده هذا لك يعني محلو جو سمي هو يبريشر تاس بريشر تاس هو وحويه إلا تشابيو بايب كان إنه يسكو حدير سيا هوي وأرن مهمة وفكتر مهمة مركب واتر صب لا يلاقيها الله يو إنه لا سمايا بريشر تاس محوك هلا يا بريشر تاس هو بريشر تاس هو حويه إن لا تشابيو إن باب كان أنا ليكش الحين أو بيه ستوسا أيوة قص عريان تاسي ما يدعين أو بريشر تاس الجود نحسمه يهرجي سا يباب كان يلا ما تشرتو ما نقرنا إنه هدو توله سكسسفول نقدا إنه بايب لينك هل كان يلا هدي أولي كشي ما دنا وحنا نقدا تاشق ده إنه نقول تانا وقت دمبة يهول دمبة يدبات دمبة أيها كي ما دنا waxa kale oo ayadu muhiim ah waa hadii biyaha geed deebay halka laga soo daayo oo biyaha la soo daayo meel alaale iyo meel kayd ah iyo taangiyo u diyaarsan in biyaha ay ku kaydsamaan ma jirto waxa maqlaysan maareeyaha oo mar walba ku celinaya shaqadan 900 waa diyaar oo dhamaatay bal waxa daawataan dadka reergaysa waxaan leeyahay bal waxa dhageysataan afar wasiir أو سعرده بيها أو مدو ولا بقى مركب مشروع عنه وبغضه وشرح يو وليه هاي مشروع عن وادا مات أيدون أركضون تها وأرن عجيب وعي شلا يطلع قدام بيسي مشروع عن جبجبو كده وعي هاي بو أيو ما رأيوا لها وحن جبجبو كده وعي ما هو حوجش هنا يا دكتك تكني كلمين سكوا أيين دون نعين نسكوا فهني مش هذا شنبر هذا أنا ركيه وسير وسعرده كم يدا وسير هذا صار شيء ومالين ugu sharaxay ula ha jambar kana waa diyaar jambarku waa meelaha fitinada iyo lagu kaydiyo weey shaqo muhiim ma aha dadku waxay u baahan yihiin tay u baahan yihiin dadku sugayaan inay dhamaato way inay biyo loo soo daayo weey runti mashruucan markan leeyahay biyo hargeysaheeda biyo hargeysa biyaheeda in laga haqabtiro kulmiye diyaar uma ahana ma aha mashruucan oo kaliya ta tusaalo hiye waxa kale oo tusaala مشروعي كلا جوية حقوق دنبي هرجعي سمال ولب بيا كشرة بيا عركها هشة وسيرفيس واتر لو قبنا خرا بيا محو هاي نقول كهوس جودا أندر جرونا مال ولب كشرة اللي هلا يا حديد ده على جي هاي وحلو هلا يا دامم لو قبته هرجعي سمحو هاي كف زيدن لها مشروع أكلية تي سجيان ما مشروعي حبويني بلدتك عقل جودا in qarnigii 20aad isla xisaabta kala joogo dadka waxa weeyaan mashruuci xunba weyna inta aad yar umada la horimi ayaa lagu yiri mashruucaas uu fashilmo umad haraadan oo dadiyo kale markay ay donation ay ku siiyeen inay biyo helaan maalin walba la leeyahay mashruucaas uu fashilmo ilaahay baad ku dhaarshay damiirka inta leeg dawladnimada inta leeg iyo isla xisaabtan ka inta leegi waxa weeyaan ومن تسالة وين هرجيسي إنه بيهشوا عند يار اللهين تاسي تسالة يا شاسي وتسالة يا النول وشيء يا هرجيسة إنه عند يار اللهين إنه بيهشوا شلا يطالع وأودن بيسير مركي مريها وكالة بيها وحلقة ويديني أرنك مشروعة وقلها جورتي دولة شوقي أرنك مركي أيك ورئيستين فنتي jawaabihii maareeyuhu bixinayay dadka reergaysi way wada dhageysanayeen waanay maqliyeen hadal masuul ku hadla moohayn aan Soomaaliland resourceskeeda wala wada leeyahay khayraadka Soomaaliland cid gaar u leh ma jirto waa dawladnimada macnaheedu weeyeen dawladdu
amba dawladnimadu waa service guuris ma bixiso dadka halaw kama yibsadee dawladnimadu waa adeeg dadkuna waa cashuur bixiyaan taa macnaheedu waxa weeyeen khayraadka ku jira laascaanood iyo ceeri gaaba iyo boorama iyo kaargeysa ku jira ummadu way wada leedahay cid gaar ah ma jirto arrinkan biyuhuna taa arrin fadiila ama aha maareeyaha sidaa uu hadalka u dhigay waa si qaldan weeye runtiina u baahan inuu kelmadda raaligelin ka bixiyo maaha fadiilo iyo ajartoona maaha dadku cashuur ba bixiyaan biyo iyo shaqay waajibku ugu leeyihiin maaha inaad ku tiraadid dadkii deegaankayga ay la soo hadlay oo sidaa igu yidhi maareeyo waxaa lagaaga dhigay reer muxuu ahaayey bulshada Hargeysa oo biyahoodii kaa sugaya cashuurtooda bixiyaan fadiilana maaha biyaha ay kaa sugayaan waa shaqo ay ku dhisadeen iyo mas-uuliyad lagaa sugayo runtiina aad gabtay taasa xaqiiqa maareeyo wuxuu ilaabay milyan iyo 200 ee Hargeysiin ay biyo ka sugayaan taa wuu ilowsan yahay wuxuu ilowsan yahay oo kale inuu Hargeysa oo dhan maareeyo u yahay buu ilowsan yahay haddii aanu ilowsanayna sidii shalay uu hadalka u lahaa runtii uma idhaahdeen shalay toole waxaa filayay inuu shaqada runtii ku ballaaratay waxa weeyaan waajibka uu gabay inuu idhaahdo hawsha waa qaban kari waayey way ugu cuslaatay bulshada reer Soomaaliland biyo adiga sugtaan ma jirtaa xilkiina iga qaata shalay saasaan runtii ka filayey waayo dadku way dareemeen bulshadu way dareentay in aan cid biyo ugu maqani aanay jirin 2 million bal waxaa akhridaan ood eegtaan 2 million baa ah kharashaadka wakaaladda biyaha kharashaadka yar ee wakaaladda biyaha war ma xilligii kharashaad yar yar 2 million lagu bixin laaba mise waa xilligii xataa muxuu ahaayey kharashaad kale inta loo doono Hargeysa biyo laga dhargin laa weeyey ma xilligii waxa weeyaan aynu xoolaha iyo cashuurta ummadan aynu kaga haqabtir lahayn oo kaga dhargin lahayn biyo ku filan baa mise waa xilligii aynu mashaariicda iyo waxa weeyaan iyo deeqaha donorsku ay bixiyaan dadka looga faa'iideyn lahaa waxaad maqlaysaan mar kasta oo maareeyaha laga wareysta arrinka biyaha isagoo inoo sheegay inuu mashruucani gabagabo ku dhow yahay bal mashruuca uu ku sheegayo gabagabada uu inoo sheegayo halkan uu ku dhammaaday iyo waxa dhammaaday bal labadaba ha caddeeyo technically ba ayaynu u wada doodaynaa dood furan maareeyo dood furan reer Hargeysa la horkaalay isla xisaabtan baa bilaabmay mas-uul iyo maamul aan shaqada u haya wax laga weydiinna dawladii hoose ee electioniskiin ugu dambeeyayba ayaa inuu ugu dambeeyay waa la isla xisaabtamayaa qofka shaqadiisa garan waaya ee mas-uuliyadda ka soo bixi kari waayana waxa weeyaan waxay noqon doontaa inuu xilka u baneeyo waxa shaqeynaysa doonista shacabka shaqeynaysa reer Hargeysa waxay u baahan yihiin biyo ku filan oo nadiif ah 9 mitir kubik iyo wax noocaas ka soo baxa wakaaladda biyaha dhowr iyo 60,000 oo mitir kubikna waa u baahan tahay Hargeysa qof walba xisa waxa weeyaan inta uu u baahan yahay marka loo xisaabiyo inta Hargeysa ku nool dhowr iyo 60,000 bayna u baahanna 9 mitir kubik baa la maraya mashaariicdii dadkan iyo dalkan lagu hiilin lahaana waa diga arkayeen la siyaasadeynayo waxa cajiiba oo aad iyo aad wax loola yaabaa in saacado muxuu ahaayey dadka lagu khasbayo uu maareeyuhu muxuu ahaayey muddo dhexe uu soo kordhiyey war madadan biyihii ay cabbi lahaayeen aan loo geynin baa saacado ayaa saacado loo geynaya xilli may noqotay xaggee lagu xidhayaa saacadaha waxa weeyaan dadkii biyo ma hayaan qasabad ma hayaan xaggee lagaga xidhayaa saacadan taasi waa jahawareerin iyo muxuu ahaayey waxba ha u qaban dadkaada dadkaaga ayuu noqonayaa arrinkeedu gabagabadii waxaan u soo jeedinayaa maareeya iyo cid kasta oo mas-uuliyaddani ay hoos imanayso oo madaxweynuhu ugu sarreeyo war reer Hargeysa waxay u baahan yihiin service dawladnimo u baahan yihiin
layr baa u baahan inuu ma helaano shirkada gaar ah siya oo dadkii muxuu hayay waxa la reedki doonaan ugu dhufta isbitaal ma helaan oo hadda soo booqatood eegto isbitaalada Hargeysa ku yaala mid walba waa private way waa service ki dawladnimadu ay bixin lahayd biyo ma helaan dawladnimadu ay tahay u sameysanay inuu doonina waxa weeye waa in electricity jaban la helo waa in caafimaad la helo waa in waxbarasho la helo waa in dhakhtar la helo waa in nidaam iyo maamulka la helo weeye nin waliba halka loo dhiibo hadduu arkay inuu isagu leeyahay taasi dawladnimo maaha qofka mas-uulka mas-uuliyadu waxay ka saaran tahay sidii ummadiisa iyo bulshadiisa ugu garsoori lahaa dadkeenna iyo dalkeennuna waxaan u baahannahay waxa weeyaan waa cadaalad waxaan u baahannahay waa qof kartile oo shaqada loo dirtay ka soo bixi karaya weeye qarniga maanta aynu ku nool lahayn joogno adduunka iyo ummadaha horumarka gaaray haddii aad eegto sida ay u nool yihiin ay u dhaqmayaan mas-uul shaqadiisa ka soo bixi waayay haddana dadka intu hor imaado dad dagaalaya amba u hanjabaya amba kii su-aal weydiiyaba ka cadhoonaya adeer wax maaha wax iminka xilligan shaqaynaysa maaha bulshadu way baraarugtay waxay doonayaan oo tusaale u ah dowladaha hoose waxa ay qabteen wixiina aynu ugu filan haddii management iyo maamul wanaagsan iyo nidaam iyo isla xisaabtan iyo daacadnimo haddii la helo haddii mashaariicda la biishadana adeer waxba inoo hirgeli maayaan wasaaradda biyaha waxaan u soo jeedinayaa iyada haddii marka abaartu iyo biyo la-aantu ay timaado aynu baraarugno oo dadkeennu biyo la-aan iyo oon iyo haraad ay u dhintaan ayada qudheedu waxa weeye maamul xumo iyo nidaam darro waa in marka biyuhu iyo roobku da-ayo aynu ka faa'iidaysanno oo qorshayaal aynu u samaysanno waa in marka roobka muxuu ahaayey weliba biyaha surface waterka la yidhaahdo waa in loo sameeyo meelo dadka lagu kaydiyo waa in dhaamam loo xidho waa in barkado iyo balliyo loo sameeyo si looga faa'iidaysto wasaaradda biyuhuna waxaad mooddaa hawshaa in aanay iyadana qorshaha uguba jirin oo waxaan arkayay shalay toole iyadoo diraysa shaqaale injineero bari iyo galbeed u kala diraya si ay u soo ogaadaan saahamin usoo sameeyaan taa macnaheedu waxa weeyaan qorshayaal fogfog oo dadkan biyo la-aanta lagaga saarayo ma lihin waxaad ahayd maanta inaan ka fikirno sidii dhaamo waaweyn loo samayn lahaa waxay ahayd inaynu ka fikirno sidii biyaha ran ofkoodu biyaha gelaya dooxyada iyo baduhu sidii biyaha loo qaban lahaa mas-uuliyaddu ilaahay subxaanahu watacaala wuuna weydiinayaa qiyaamaha ciddii haysa wuu weydiinayaa wakullukum raacin wakullukum mas-uulun can raciyati nin walooba kursiga aakhirana waa lagu weydiinayaa bulshaduna way baraarugtay accountability baa bilaabmay ninkii aan xilkiisa gudan kara hayna waa inuu xilka banneeyo saddex sannadood kamuu bateen mashruuca Hargeysa bulshada Hargeysaan u sheegaya waa dhab weeye saddex sannadood bay mashruuca lagu dhammaystiri lahaa qof walibana halkiisa biyo qasabad ka soo baxay uu ku heli lahaa haddii intaa aanu samayn karahayn maarayuhu annagaa dadka u samaynano u ballan qaadayne meeshii kursiga ha banneeyo xilkan ha banneeyo wasalaamu calaykum.